بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 519 عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى سبيا قد حلق بعض رأسه وترك بعضه فنهاهم عن ذلك فقال احلقوه كله أو اتركوه كله. رواه أبو داود والنسائي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16 bishii labaad safar sanadka 1446 islamarkaana waafaqsan 20 bishii sideedaad sanadka 2024. waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray almuntakhabu min saxiixi sunan nabawiya, qeybtiisii aadaabta iyo dhaqanka fiican wixii ku saabsanaa iyo waxa khilaafsan. waxaanu ka soo hadlaynay salaamta iyo cuntooyinka, maaragtay waxyaabaha ku saabsan ayaanu ka soo hadalnay. qaybteena u dambeysay waxaanu ka hadalnay karaahiyatu shabahi bilyahuudi wannasara bisalaam, waxyaabaha karaahada ku soo arooray iyo nacaybka inay gaalada laisku shabaho salaamta, qaabka isku salaamaan. maanta waxaanu qaadanay maadaama shabaha aan ka hadlaynay qaab kaloo aadaabtii ku saabsan muxuu yahay. waxaanu leenahay annahyu can ilqazaci, yani nahyiga ku soo arooray madaxa in qeyb ka mida la xiiro, qeyb kalena laga tago. annahyu can ilqazac. xadiidkeenan waxaa soo saaray alimaam abu daawuud kitaabkiisa sunankaa, sidoo kale alimaam nasaa-i kitaabkiisa sunankaa maaragtay suqra, alimaam axmed kitaabkiisa musnadka, waana xadiis saxiixa wey min xadiis cabdullahi bin cumar. lafdigan aanu dooranay abu daawuud baa iska leh, marka sidoo kale nasaa-i baa qoray, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. midna majhuul buu ka cabirhayaa, midna wuxuu ka cabirhayaa musam uu ka cabirhayaa. macnaheedana waan sheegi doonaa. intaa markaan ka gudbo macnaha xadiidka muxuu yahay. xadiidka waxaan jeclaan lahaa, waa waxyaabaha maanta aada loogu aafaysan yahay oo da-yar iyo da-weynba madaxii timihii inay qeybna la xiiro qeybna laga tago, ayagoo laisku shabahayo dad faasiqiina ama gaalo dhaqankeed. cabdullahi bin cumar wuxuu leeyahy radi allahu tacaala canhu wa ardaah ana nabiya calayhi salaatu wasalaam ra'aa, nabigu wuxuu arkay sabiyan cunug sabi oo yar buu arkay, qad xuliqa la xiiray bacdu ra'sihi, madaxiisa qaar ka mida la xiiray, wa turika bacduhu qaar ka midana laga tegay oo loo daayey. fanahaahum, nabigu waa reebay can daalika, arrinkaas waa diiday in madaxii qaarra la xiiro qaarra la daayo, waa diiday. faqaala nabigu wuxuu yidhi ixliquuhu, war xiira madaxii kullahu dhammaantii xiira, aw itrukuuhu ka taga kullahu dhammaantii ka taga. xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa riwaayadda kale ee maaragtay nasaa-i, halka abu daawuud uu ka yidhi nabigu wuxuu arkay sabiyan qad xuliqa la xiiray bacdu ra'sihi wa turika bacduhu. waa majhuul weeye, yani cunug madaxiisa qaar ka mida la xiiray qaarra laga tegey, cidda xiirtay lama sheegin. xadiidka abu daawuud 4195 wey. fii sunan nasaa-i wuxuu leeyahay ibnu cumar ana nabiy sal allahu alayh wasalam ra'aa sabiyan buu arkay, xalaqa bacda ra'sihi xiiray, wa taraka bacdanna ka tegey, fanaha can dalik. oo wuxuu leeyahay sabigii ayaa madaxiisa qaar ka mida xiiray qaarra wuu ka tegey. abu daawuudna wuxuu leeyahay waa la xiiray madaxiisa qaar ka mida, marka waa isku macno bayta, midna waa majhuul, waxay dhaha maa saxa musama saxa almajhuul. idan ka abu daawuud lafdigiisaanu qaadanay, kaasayna u badan yihiin culimmadu. xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay cunug yar oo madaxiisii qaar la xiiray qaarra loo daayey laga tegey. nabigu arrintaa wuu joojiyey, wuxuu yihi daaya, uu ka dhaafa arrintaas. ixliquuhu kullahu, war madaxa oo dhan wada xiira, aw itrukuuhu kullahu, ama dhammaantii ka taga. ikhwat alislaam waliimaan, marka arrintaa qazac baa layihahdaa. raawiga cabdullahi bin cumar ka warinaya naafic, markii la weydiiyo layidhi maa huwa alqazac, wuxuu yihi waa in madaxa qaar ka mida la xiiro qaarra laga tago, madaxa qeyb ka mida intii la xiiro qeybna laga tago.
arrintaa rag iyo dumarba way ka simanta in rag iyo dumarba isku mid wey madaxa inay qaybna xiiraan qaybna ay ka tagaan. ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka wuxuu noo caddaynhayaa madaxa inay qayb la xiiro qaybna laga tago waa mamnuuc wey, waa manhiyu canhu, waa la reebay. laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu amray ama wada xiira ama ka wada taga. saa darteed bay culimmadu markay ka hadlahayeen dhowr arrimood baan rabaa inaan iftiimino. kow, xiiritaanka iyo madaxa timaha ku yaala. horta qofka dumarka ayadu timaheeda inay xiirta lamaba ogolaba, allahuma inay daruuro timaada mooyaane ama caafimaad ama xaalad inay ku timaada mooyaane qofka dumarka madaxeeda inay xiirta lama ogolo. maxaa yeele timuhu waa xubnaheeda ugu qurux badan wey, ziinay u tahay gabadhu. wax kasta oo gabadha qurxinhayana dee sharcigu markaa wuu boorinhayaa wixii markaa aana maarata uu sharcigu u diidin. amaa ragga timihiisa madaxa waxay culimmadu dhahaan 4 qaybood baa loo qaybinayaa. timaha madaxa ku yaala ama xiiritaanku 4 qaybood weeye. waxay leeyihiin maa xuliqa fi lcibaada fi lxaji aw alcumra. qofkii wuxuu madaxa maarata u xiirahayaa xaj iyo cumro, wuu xajiyey ama wuu cumraystay, waa cibaado wey. arrintaas marka waxaa weeyaan waa arrin waajiba oo maaragtay sharcigu uu ku waajibay inuu madaxa xiiro. cumro iyo xaj waxay noqotaba cibaadana weeyaan. marka qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacba way ku soo aroortay. waa alla subxaana wa tacaala markuu leeyahay latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. idan waa cibaada loo xiirhayaa, waa arrin waxaa weeyaan bannaan wey, waa waajib weliba ah. waxaa kaloo bannaan maa xuliqa lilxaaja. xaaje iyo baahi timid baa loo xiiray oo muxuu yahay caafimaad darro, injir baa qofkii ku dhalatay, madax xanuun baa ku dhacay iyo wixii lamidkaa min baabi tadaawi iyo min baabi alxaaje ayaa loo xiiray. taana qur-aankeenna iyo maarata sunnadaba way ku soo aroortay iyo ijmaacba. oo alla subxaana wa tacaala waa kii lahaa walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillahu faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin ila aakhiri alaaya. faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi, madaxiisa qofka mariidka ah ama madaxa dhib kaga sugan, aw bihi adan min ra'si, injir iyo wixii xadiidka kacb bin cujra wey. ayadda waxay soo sheegtay madaxiina ha xiirina xataa yabluga alhadyu maxillahu, ilaa hadyiga meesha loogu talagalay uu gaadho. amaa qofkii xanuunsada ama madaxa dhib ka gaadho, xanuun injir, marka inuu xiiro way u bannaan tahay, fidye ayuuna bixinayaa. ayadna waxaa weeyaan waa min baabi daruura wey, ayadna way bannaan tahay. qodob kale saddexaad maa xuliqa calaa wajhi tacabudi wataqarub, calaa wajhi tacabudi watadayun wazuhd min gayri xajin wa cumra. yacni qofkii wuxuu u xiirahayaa timaha min baabi alcibaada iyo tadayun, iltizaam diiniya iyo zuhdi, laakiin xaj iyo cumro toona midna maaho. xajna kuma jiro, cumrana kuma jiro, waana tadayun iyo iltizaam diiniya darteed buuna u xiiranhayaa. waa midkaan la ogoleen kaas wey. waa nimankii khawaarijta ahaa astaantooda waxay ahayd xiiritaan, sida xadiidka bukhaari uu nabigu yidhi siimaahum ataxliiq. astaantooda lagu garto ataxliiq xiiritaan wey. madaxay la dagaalamayaan timi, saa markay usoo baxaanba way xiirahayaan, salkii ka marahayaan sida iyagoo xaj iyo cumro jooga. marka diin ahaan iyo cibaado iyo tadayun buu u xiiri, xaj iyo cumrona ma aho. waa astaan aan sax ahayn. waa nimanka khawaarijta calaamada lagu aqoon jiray siimaahum ataxliiq, waa ku nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa. taa waa mamnuuc wey. isagoo maarata xaj iyo cumro ku jirin, cibaado iyo diin ahaan inuu madaxii u xiiro waa astaan khawaarijtii ay lahayd wey, lama ogola midaas. qodobka afraad waa in madaxii la xiro, uu xiro qofku isagoona cibaado ku jirin, xaaje maaragtay iyo baahina ayna haynin, tacabud iyo iltizaam iyo waxaana aana midna ahayn, inuu caadigiisa isagoo iska xiiro. arrintaasay culimmadu 2 qowl bay culimmadu geliyeen. jamhuur ahlilcilmi waa mubaax weeyaan bay dheh, mar isagoona cibaado iyo midna ku jirin, waxaana ahayn inuu madaxiisa iska xiiro,
وشيء اسمه مباح ويان بل جمهور العلم اساسي ليهين مالكية قيب كمذا وحيلين أما مالكية مذهب وحيلين وكراهوي إنه حبصوا بسوا جرمال حين وسكحيرو ما أرتي وكراهوي يان بلين لكن قولك جمهور تحوك ومباح وي إذا قولك مباح يا حير أرت السداسة علماء التفصيليين صادرتيد بمركا قولك مباح جمهورته يدهن مضح إنه قفك حيرة ويبنان تهي أي النبي عليه الصلاة والسلام مركو أركي عنق مدحيسي قيب لحيرة قيبنا لغتغي أرنتاسو النبي قديده وحويل أما وضع حيرة أما كوضع تغا أما هوس كحير أما كور كحير أما دينعيها كحير مضح قيب كميدا إن لحيرة قيبنا لغتغا ومدى مدان لغلان قزع بالي هذا نهي بانا كسارون نهيغا ما حرام با ما تحريم با ما سوى كراهوي أغلب علماء وحيلين وكراهوي التحريم ما قارسي سنو لماذا وحيليه وح الله عليه وحي من باب الآداب كسارور الإمام النووي كميدا عالم كان نينك دادك وهاي وح الله عليه في صحيح مسلم ونعرفت آد وقه الله وح الله عليه وحي نهي أو آداب تكسارور قابك وح الله عنهايو لما أرتأ من ميدك هذا من بيدح الله عنه كبايوغا وحا كباهي لغو سعونهايو دارك الله حيرانهايو maartay timaha la xiirahayo waxyaabaha noocaas oo dhan min baab al-aadab way nahyiga ku soo arooray oo dhan haduu se tashabbuh jirin buu ay leeyihiin culimadu gaalo iyo dad xun lisku shabahay hadayna ahayn nahyiga ku soo arooray dhamaantii waa nahyi karaaha way tanziih wayana tahriim ma gaarsiisano laakiin haduu shabah ku jiro xaraam weeyaan buu cid kasta oo rabta fi sahih muslim أي إمام نووي هذا وأنا إجماع بوله إجماع بونا صور نقلنا إياه وإن كان بعض العلماء أي ديدين وإليه النهي أسل كيس التحريم بوتسينها يا مركا إن الله يلا صارف كل حين هي مويه لكن جمهور أهل العلم أصوليين تي غير كود حيليهن وحي آداب كوسا عرور آدابت يا أخلاقيات كوحي كوسا عرور هدوسا شبه قالة أما ضد حن لقو شبهين آدابت النهي يجيدو التنزيه بالروح مباري تحريم لقارسين مايو تحريم لما جالسين يلين مركا النبي عليه الصلاة والسلام ورهبي وحيدي مضح قيب لحير قيبنا للدين هي ومركا النبي واد ديدي ورهبي مركا النبي وحيدي أما وضع حيرة أما وضع داية مضح إناد وضع حيرتي لما أنت إناد حيرتي لما أد وضع قابسي حيرتانكو إن السلك لغا وضع مرشار دمان إناد قابسي نوا يكون بنانت ولما أنت أد وضع قابسي وتكون وضع سنتي سكنت iyo inaad wada xiirti laakiin in qaybna la xiiro qaybna laga tago lama ogolo in qaybna la xiiro qaybna laga tago lama ogolo qazac bayna culimadu dhahano xadiidka muttafaq cali muslim iyo bukhari soo saareen min xadiid abdullah bin umar wa kuleeyahay nahaa rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam anil qazaci nahaa rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam anil qazaci sanadka umar ibn nafi' an abihi an ibn umar نافع مولى مارت عبد الله بن عمر ويلو داله عمر اي نافع كوريناي كدب ابيه ويديه وحو كيدي قزع محلي هذا نافع بافسري والتابعي وعبد الله بن عمر ركسو نقلنا وحو يدي والقزع ان يحلق راس السبي فيترك مارت بعد شعره قزع وحلي ان يحلق راس السبي ان لحيره عنق مدحيس ان لحيره فيترك لغتغو بعض شعره تميز قار كميدا لا داف قيبنا لا خيره قيبنا لغتغو ميداس ويان marka la tafsiiriyay an yuhlaqa ra'su sabiy wa yutraka بعد qaarkiin laga tago qaar la xiro waa midaan la ogolayn laakiin dumarku ayagu marnaba lama ogolo allahumma inay min baab daruura ay timaado hada xajka iyo umrada wax yar fiida koratimahooda saaho ka jareen bali laakiin qofka dumarka inay tima iska xirto lama ogolo maxaa yeelay timuhu waa xumin muhiim weeyaan baliyo gabdhaha bisha dumarka bilaysa marka laakiin wixii baad ruux caafimaad in jir gashay caafimaad daro iyo wixii la midka ku keento hadii min baab xaajada iyo daruurada loo xiro dib male idan khulaasadii nuxurkeedu waxa weey nahyiga ku soo arooray haduu tashabbuh ku jiro asbaabaha loo diidayo qaar waxay leeyihiin culimadu waxa weeyaan وتشويه الخلق بمعنى صورة حمين وي او ما ارت موقال حنبو قفك ايوه بحينها يا بمعنى موقال كيسبو خريبها قار وحي اليهن وجاهليه دي دقن كودا وي قاربا وحبay ku sheegeen علمadu waxa hadana isku raacsan
ان حيرتانka madaxa qayb la xiira qaybna laga tago hadday daba socoto tashabbuh dad xun lisku shabahayo qaabka u xiiranay ama muslimaadeen ama gaalahaadeen ama gaalo lisku shabahayo waa xaraam way xaraam qadcana weeyaan gaala sida u xiirato madaxa qaybna xiirta qaybna deysa dad faasiqiina muslimiin ba aadeen xun ba qaabka u xiirta maarta qayb xiira qaybna deey ku dayanaya xaraam qadcana weeyaan xaraam qadcana weey marka masalada hal iska maanta waxa u badan dhalinyarada iska daahata dad waaweyn ay sameynayaan qadaadka xiiranayaan hoosta timaha la xiiri qaybta korona waa la deyn qaybta koraa la xiiri qaybta hoosa la deyn oo waxaan saxayn wey dhinacyaha in la xiiro korkana la daayo fooda la xiiro inta kale la daayo waxaan kale la soo xiiro fooda la daayo la dheeraysto waxaasoo dhan waa arrin aan saxayn wey waa arrin aan saxayn oo maanta in badan oo kamid ah waxay saa u sameynayaan taqliid weeyaan gaalada lagu dayanayo marka waa arrin khatar weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo marka ikhwati filaahi arrintaas waa arrin aan saxayn wey marka madaxa ama ha la wada xiiro ama ha la wada gaabiyo timaha ama ha la wada daayo ama qayb la xiiro qaybna laga tago ma jirto ama waxaanay dhahaan hoosta hoose oo timaha meeshay ku dhammaadaan wax yar sakiinta laga simo hoosta hoose taa qasac ma aha maxaa yeelay timihii lama xiirin fiidoodii salka hoose ayaa saa loo simay marka xiiritaan ma aha xiiritaan waxaa layihahdaa in lagu dhufto ayaga qaybtaa la xiiro wey laakiin fiidoodii haddii saa loo simo loo jaro taa oo qoorjarka la yidhahdo yarka ah ee diilinta yarta taa xiiritaan ma aha xiritaanku waa inay qayb dhan oo timihii kamida la xiiraa wey ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa xaq raacitaankiisa hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa alxadiidu 519 عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى سبيا قد حلق بعض رأسه وترك بعضه فنهاهم عن ذلك فقال احلقوه كله أو اتركوه كله رواه أبو داود والنسائي والحديث صحيح هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.